iyadoo berihi uu dambeeyay fara badan lagu hayay macdanta gobolka Sanaag ayaa waxa maanta ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceergaabo, waxaana uu barasaabku uga digay dadka arrimahaasi ku foogan inay faraha kala baxaan, isla markaasina cid kasta oo lagu qabto laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan aad iyo aad uga digayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceergaabo area, waxaa laga soo gurtaa oo laleeyahay waxaa maalin walba aan ciidamadan u dirnay, ciidamadii nabtiis bay sameeyeen, go-aamo ayaa la gaaray inaanay mar dambe aanay ku noqon amar la-aan. Taliye ku-xigeenka gobolka booliska Boqor Maxamed Axmed Deere ciidan uu hogaaminayay ayaa ka soo guray, waxaan ku leeday qalabkii ay ku meelaha ku baadbaadinayeen dadka. Waxaan leenahay dadka deegaankuna ha soo sheego inaanay macdan dahab iyo macdan kale toona aanay guran karin, sifo sharci darrana aanay u guran karin, laano dalka dowlad baa ka jirta, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa u xilsaaran. Ciddii rabta inay hawshaas wax ka qabato sifo sharciga unbaa loo marayaa. Waxaanu leenahay oo aan ku celcelinaynaa oo aan aad iyo aad far waaweyn ugu dhigaynaa waro ka waantooba oo yaani dhulkaasi noqon dhul fawdo iyo nabadgelyo darra ay ka timaado. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley waxa uu sidoo kale ka hadlay dhanka nabadgelyada gobolka Sanaag, uu sheegay inay haatan marayso meel wanaagsan, cid kastoo isku daydaa inay jidgooyooyin samayso ama nabadgelyada wax yeeshana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Guud ahaan nabadgelyadu aad iyo aad buu fiican tahay, waanu ku guuleysanay wax badan oo ka mid a shaqaaqadii ama dhibaatadii ka dhacday gaadhigii weynaa ee horumarka soo kordhiyey ee gobolka Sanaag la keenay ee ahaa Bari iyo Galbeed. Gaariga ciddii waxyeelaysay baaritaankeedii waa lagu jiraa, meel aada iyo aada u fiicanna way baraysaa insha allaahu. Ilaa heer maxkamadeed iyo heer booliisba si fiican bay u socotaa. Sidoo kale booyadii iyadana missing stand baa dhacay oo rag aan u jeedin iyada ayaa hawshu xoogaa ay ka yartibi, taana waabay soo dhammaatay oo soo gebagabowday. Guud ahaan waxaan leenahay dadka aan ku adkaynaynaa gobolka Sanaag jooga in ay nabadgelyada ilaaliyaan, uma dulqaadan doono. Sidii aanu ku horeba u qabanay baanu gacan bire ugu qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cidda isku dayda in ay dhul jiif iyo wax la mid ay meesha keenaan. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale taabtay xayawaanka loo yaqaano diinka oo beryihii u dambeeyey laga guranayay qaar ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceergaabo, kaasi oo aan la garanayn meel la geynayo. Hase yeeshee, gudoomiyuhu waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu qabto xayawaanka diinka loo yaqaano ay gacan bira ku qaban doonaan. Yahay oo aad iyo aad imika isagana dhiicilili loogu hayaa diinkii, waa diinka qolofta leh ee gurguurta ee la wada yaqaana magac kale loo yaqaano kulli dadka qaarkood waa dhici kartaa, diinkiina waa laga ururiyey arladii. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsado waa xawayaan noola ah, waxalla waxa ku falaysaan garan mayno. Waa ugaadhi dalka haddii aanu aragno ama cidda loogu soo sheego iyadana waajibkoodaan ka qaadan doona. Haddii la ka dhigo yahay dadweynuhu meelaa joogtaanba war waa nimcada alla ili siiyaan ku mahadnaqno. Dahab daayo haddii dheeman ku jirto wax kasta ay ku jireen innagaa leh, laakiin waxaan leenahay yaan dhulkii dan la boobin oo nabadgelyo darada ay ka iman. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceergaabo.